بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن داود الكسو دوادا ورك تلفزيون عالمي جايز تاك تي في و هذا هانو كلا يديكي مادا حارونتا قد تلفزيون كله هاي مقالة هار جيسا وركنا هادية بيدمو واحد الناس عدسين توناني قوة محمود حسين شامع أقضو بدا ورك وقود دور كرون داون دونتان نوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta Hargeysa ka furay carwada ganacsiga baananka ah Soomaaliland. Mayorka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo telefishanka Star uga warramay horumarka lixaadka leh ee ay ku tallaabsatay degmada Berbera iyo ayax dhowaan ka dilaacay gobolka Saaxiib. shirkadda adeega casriga ah ee World Remit ayaa carwada ganacsiga ee laga furay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri ah. shirkadda Samta Kaafula waxa ay carwada ganacsiga ee baananka ku soo bandhigtay adeegyada ay bulshada siiso. dadweyne cabasho ka muujiyey dhul ay dowladda hoose dejinayso dad laga rarayo waddada 150-ka ee ku taala magaalada Hargeysa. waa hagaaga kheyrta qiimaha leh ee hawada nagala socda. kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada warka ugu doorka roob. haatanna intaynu warka u faahfaahsan u gelin, ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.